wanaagsan daawadayaal mar kale aan ku bilaabay xilibanada maamul goboleedka galmudug ayaa xilka qaadis waxa ay ku sameeyeen madaxweynihii maamul goboleedkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed faafaynta warkaasi ayno dhameystiro wariyahayaga Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa codka kalsoonida kala laabteen madaxweynaha galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka galmudug kulankiisa afaraad oo soo xaadireen 54 xildhibaan ayaa waxa shir gudoominaya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug Xareed Cali Xareed 54 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka galmudug ayaa cod gacantaaga ku codeeyay inay kalsoonida kala laabtaan Cabdikariin Xuseen Guuleed xildhibaan Maxamed Xasan Geel oo ka hadlay kalfadhiga baarlamaanka ayaa sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku xad gudbay dastuurka dowlad goboleedka galmudug hadaba iyadoo la cuskanayo qodobada dastuuriga ah ee sare ku xusan ee qeexaya awoodda ay xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug u leeyihiin in ay madaxweynaha xilka ka qaadi karaan iyo dariiqada sharciga ah ee loo marayo ayaa waxay hoos ku soo bandhigayaan sababo dastuuri sharci ah ee saldhigga sababaha dastuur sharciga ah ee saldhigga u ah soo jeedinta mooshinka ku wajahan xilka qaadista madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayadoo lagu eedeynayo falalka hoos ku qoran kow ku xadgudubka dastuurka madaxweynuhu wuxuu dowlad goboleedka galmudug ka dhigay mid magac ahaan u jirta balse aan shaqadeedii ahayd horumarinta deegaanada galmudug aan tallaabo u qaadin taasoo xadgudub ku ah mabaadi'da guud ee asaasiga ah ee ku xusan dastuurka ku meelgaarka ee dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan qodobka koowaad faqradiisa afaraad iyadoo galmudug ay noqotay mid ku dhex milantay Muqdisho gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug Xareed Cali Xareed ayaa gabangabadii ku dhawaaqay natiijada xildhibaanada maanta halkaa fadhiisayna tiradooda guntanka wuxuu ahaa 54 qof waxaana u codeeyey mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha 54 qof wax ka aamusay iyo wax diiday intaba ma jiraan sidaa la socotaan kalfadhiyada soo socdo ayaan ku magacaabi doonaa guddi doorasho oo heer madaxweyne ah intaas wixii ka sokaysana insha allahu tacaala howlaheedii kale ayaan usii gudagalaynaa aan sii wadanaynaa waxaana kusima sii noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka galmudug kalsooni kala noqoshada xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug ay ku sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha galmudug uu ka maqan yahay xarunta ku meel gaarka ee maamulka Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar SBC TV magaalada Cadaado